dhalisaan ayaa mahanis moode ilaahay na weynba kamarkii sufulaya aynad adigu dhalisaan ayaa mahanis moode anon kal gacal qaba wadigi abalaiga utaydigahe anon kal gacal qaba wadigi abalaiga utaydigahe wa Warsaday Saudiga Warsaday
dadka iyo doogay adduunyadu ku naxda awrsima laha meeshi udub lagu tilmaama dadka iyo doogay adduunyadu ku naxda awrsi ma laha meeshi udub lagu tilmaama labaayeef ka dhaxad afar qaaday socodkee haddaad uub ka lulata labaayeef ka dhaxad afar qaaday socodkee haddaad uub ka lulata Warsaday Saudiga Warsaday Thank you.
Baxaayaay.